waxay cadceedan kuleelka badan u fadhisaa si aysan u joogsan qotulyoonka caruurteeda oo ah mid ay ka soo saarto halkan. Aniga masaakiin baasha waxaan kariyaa baakiilo baasta u jeedaan iyo waxaan karsaa kiilo sokora. Ilmaha buriisa ku raadsadaa aniga masaakiin meesha ka qaraabataa. Xaawe Cabdi Faarax waa hooyo Soomaaliyeed oo uu saameeyey qariixii todobaadkan ka dhacay agaarka isgoyska Banaadir ee magaalada caasimada ee Muqdisho. Halkan oo ah hareeraha laamiga isku xirta isgoyska Banaadir iyo Isbitaal Madiino ayay ku lahayd goob ay ku iibiso shaaxa iyo cunooyinka yaryar. Haddase goobteeda waxay ka mid noqotay meelo badan oo dowladdu sabab amni awgeed ay u diiday inay ku ganacsadaan bulshada kadib markii dhowaan agaarka goobtan uu qarax ka dhacay. Meeshaan darar masiibo ka dhacday, qarax baa ka dhacay, gaari baa ku qarxay, masaakiin baa ku baabaday, hanti baa ku khasaartay. Annaga alxamdulillaah rabbil caalamiin ilaahay wuu naga badbaadiyey. Waxay rabbanayaa naga waxay rana gargaaray laakiin waan ka fiican alxamdulillaah ilaahay wax la sheega ma ahan. Aniga masaakiin baasha waxaan kariyaa baakiilo baasta u jeedaan iyo waxaan karsaa kiilo sokora. Ilmaha buriisa ku raadsadaa aniga masaakiin meesha ka qaraabataa. 13 ruux 5 ruux aan ayay u ahay iyo 6 aan dhalay iyo aniga meeqaas ku naantaa 13 ruux manaa intaasaa meesha buriisa ku raadiyaa. Aniga meesha waxaan joogaa 10 sano. Hadda ka hor aan naga barakiciyey waa ku soo noqonaa haddana waa markii labaad. Markaa labaadna ka tagi mayna markaas waa ka tagnay laakiin hadda waa ku soo noqonaa hadda meel aan ka aadna ma haysano. Meeshaas ayaa bariis ka raadsana annaga. Haddii ayaga naga dumiyeen oraxdaasaa taagnaa oraxda haddana waa haystaa haddana xalay noo soo noqdaa haddana xalay. Mar labaad xalay caafcaafna geliya haddana. Darad waa naxaaqeen qaraxa darad dhacay shalaxmeer way naxaaqeen haddana xalay nagu soo noqdeen xal way naxaaqeen haddana. xal haddana burjikayaasheenna miisaskii way xaqeen haddana waa kuwaasa halka yaallaan miiska xal caafa geliyeen. maalintii sabdiga wixii ka horreeyay maamaxaawo waxa ay haysatay goob ay ka gasho cadceedan kuleelka badan ee aad u jeedaan iyo sidoo kale xilligan oo lagu jiro xagaayaha hadda ma haysato labaduba meel ay ka gasho sababtoo ah waxa ay fadhisaa goobtan bannaanka ah ee cadceeda kuleelka badan ee aad u jeedaan. qarixii ka dhacay sabdiga magaalada caasimada ee Muqdisho gaar ahaan isgoyska Banaadir ayaa waxa uu geystay saameyn taas oo sabab u noqotay in goobtii ay ku ganacsanaysay la burburiyo sababo ciidamada ammaanku ay ku sheegeen amniga oo lagu xaqiijinayo. dowladda Soomaaliya ayay ka codsatay iyo degmada wadajir maamulkeeda in gacan laga siiyo in goobteeda loo daayo ama ay hesho meel kale oo qotulyoonka caruurteeda ay ka soo saarato. naga masaakiin aan wax ma haysano cid waxna siisan male dhaliyadii wax kama haysano maasta biridka saasa dad dhaqaale haystay ka minin dan yarana dad weyn waa qaxooti aana ilaa waagi maxamed saad beelaad qaxooti car lagu jirnaa. dowladdana dadkeesan falan karnaa inanoo sabbasho annaga dowladdeennu waa annagana shacabkeediyana gargaar iyo micin ilaahan garanaa gargaar iyo micin baa garanaa. hooyooyinka Soomaaliyeed ayaa dhabarka u xirtay sidii ay u korin lahaayeen caruurtooda iyaga oo lafdhabar u ahaa muddooyinkii dambe. qoysaska Soomaaliyeed qaraxyada ka dhaca magaalada caasimada ee Muqdisho inta badan waxa ay reebaan mahadhooyin saameyn xun ku yeesha bulshada caasimada gaar ahaan kuwooda danta yar. Safiya Cismaan Cabdulla Shabeelle TV Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada. dadka aan account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet. dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa, kana maamulan kartaa. lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.